أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند السلام عليكم على سيدة ميديا وإن سلامي سلام وابتقير الله إن سيو وفولي بوحي ماركتاه ومسكح ذي ضئيو ay la tahay fikirkeeda oo yahay meesha ka soo dhiibata tirheen waa ku mahadsantihiin marka aniga waxaan anigu horta yaaban la imaadaa mar walba waa inaan yaabsanahayan meeshan ka soo diraya waxaan la yaabsanahan waa inaan sheega waxaan la yaabsanahay waxaa lagu leeyahay waxaa ka fadhiyo waxaa fadhi la yeeshay midowga musharaxiinta waxaa fadhi yeeshay midowga musharaxiinta midowga musharaxiinta fadhigoodu muumidan dhamaana shirkoodu muumidan dhamaana shiray yeesheen shirkoodu muumidan dhamaana oo waxbana laga soo saaraynin waxaaneti sidaana isku dhaamaano midowga musharaxiinta sidaan isku dhaamaano xal ha keenaano muqdisho waa taa sabeen walbo lagu layhayo dadkii habeen walba dhiigga lagu aqdhaacahayo waxa u ahay waa sheeko ka socoto ninka rajiinka oo noo fadhiya madaxtooyada shaariba ibliis le ninka shaaribada ibliis le madaxtooyada noo fadhiyo horta dembigiisa kaas ilaahay nama saaro ilaahay nahana cafiyo waaba ka dhammayno dembigiisaan uun lahayne heer habaarna hore soo mara heer habaarna waxba kama dhibo siday ila tahay waa la habaaro waa la habaara hooyooyina u ilmihii ka dhameeye u ilmihii ilatiray u diray gabaro waa ka dambeeyey asigaa ka dambeeyey ikraan tahliil marka dadkii cadaalad inay hesho ninkii diidan wuu ka dambeeyey leh ka dhiganta oo godkaaga adiga kugu soo gelin kuwa dad raggaas idin waxla maxkamade adaa kusoo darsoomayo isleeyahay marka midowga musharaxiinta wax natiija ay sugayaan ma lehe war annaga yaynan maxay soo saari doonaa aniga maxay soo saari doonaa yaan sugadeynu ugu dileenay war cad hala yimaadiino go-aaha soo saaraana waa sidee wiilkan tusbiixa dheer oo rooble la yidhaahna maxamed rooble la yidhaahna oo ra-iisul wasaaraha tusbiixa dheerna wuxuu ku fiican yahay inuu islaamanka abayda qabo taliisha u tufo ku fiican yahay siyaasad kuma fiicne ha ka wareega meesha hana laga wada wareejiya wuxuu yihiin ma lehe hay ninkan ay mar walba loosoo dirayo ay ra-iisul wasaarayaa kulan la yeesha laleeyahay anugu kama helin wallaahi kama helin asalaamu calaykum asalaamu calaykum calan sida meediya waa idin salaamay calan sida meediya waa idin salaamay wiilasheyda aada idin salaamay warkaygii dambe oo ninkan cabdishakuur cabdiraxmaan dhahay aan ulahay ma soo deynina muxuu ahay laakiin dhacwo ma qabo cawada aniga musharax ka hadli maamaxaaliya musharaxiin musharaxiintu waayo musharaxiintu waayo hawiye labaatan qofood isku daba jooga war hal nin ma keensan weyseen waxaa waaye ciddaan mudulood hiraab waa dadkayga wadaad sheekh shariif ay leeyihiin boqolsoona ka ah ay leeyihiin may fahamtay laakiin salaad gabeyra hortooda lagu cunay weliba nin abgaala oo mudulooda oo mudulooda oo hiraaba oo abgaala oo waceesle ah aad ninkaas dhegta dhiigga u diray oo siyaad barafarta ka saaray maalinta farmaajo kulee gabadhiisaa ka hadlaysay meel kastay ka hadlaysay aasaa la wada cunayay maxaa farmaajo karabta hal dhahay ilaahay u naxariiso salaad gabeer maanta raaxu ku jiraase siyaad barow korka siyaadu faras ka dhigto faras u yahay siyaada faras ahe may fahamtay iga wareega aniga kuwaan wax ii tiri maayaan muxaakimiin iyo maxay ahayd maxaa la yiraa magacooda iga maqanbe musharaxiin wax la yiraa musharax ma jiro wax musharax la yiraa ma jiro war aqli maysan lahayn war dadkaanu aqli ma leh weji ma leh laba sani oo ninkaanu dhahay waa ku darsaa labadii sano waaba dhammaystay ninkaan war waddanka magaalaa leh war waxaa idiin sheegay musharaxiin waxay haayaan ma leh musharaxiin hadday waxhayaan madaxweynaha ku dhawaaqeen
ama ninka ha ku dhawaaqeen hadday ku dhawaaqaan ninkaanu hadduu buuq iyo askar keeno ha lasku soo baxo ha la saaro xamar ha gubto xamar markuu gubto dadkoo wada qaxayaa markaasna dambe oo la qaxona raxan weyn dambaan xamar imaanayn qabiilkii riixaan dambaan xamar imaanayn qof dambaan xamar imaanayn madaxweyne damba ma jiro ninkii madaxweyne rabaa bay dhaba hageysto ninkii rabaa ha geysto garow ninkii rabaa meel kasta ha geysto madaxweynenimadiisa mudulo wadankana u tashta wadanka arinkaale u tashta u tashta nin shalay habargidaa dagaalka bilaawda waxaad ku samaysaa daaroo le inta aruursateen haddana waxaad geyseen muxuu ahay aad geyseen kaaraan iyo jika abgaan jikadii aad geyseen ya war dadkan aan wada bixin oo aan markaas wada hesho aan dadkan kursi isla fadhiisan ha baxaan horta markii lagu yirina waa diidi hadda ka gurahe wiilashiina qarjaf qarjaf moota bajaaj lee lagu dilaa habargidi dil waa taqaan dil waa taqaan ya aniga kudkudaan la hadlaa kudkude xamar qof kale kama bixi karto kudkuda xamar waxaa ka bixi karo soomaaliya oo dhan aa ka bixi karto aan daaroodoo dhan wax ka sheegi ma inkastoo aniga aan ogahay markii lala dirirayay mareexaan daarood xataa inay ku jireen majaartan ku jira oo ogaadeen ku jira oo isaaq ku jira oo qabiil kasta uu ku jira maxamed siyaad baraale wada bixinaya markii la wada baxana waxaa la yiri haa haa daaradoo lala soo eriyey dabadaana laga soo cunay muxuu guryaana laga soo dhacay adduunyaa laga soo dhacay uqdadiya naloo tumaa laakiin hadalkayga waxaan kusoo gabagabayaa ninkii raba soomaali ah oo ka aarsada qabiil qabiil aarsigiis madaxweyne u noqda ee sida cabdulaahi yuusuf allah u naxariisto u baabaasho hawiye necbaanta u qabo oo sidii maxamed siyaad barre u baabaasho oo sidii kan u baabaasho waxaa waayo runtaan idiin sheegaa dhibaato soomaali ka haraysa male xabarna buka la siiyo shaatiyaadayaa lasoo wada bedeshay shabaabaa layska dhigay waa la qarxaan nimanka wax qarxina waa mareexaan af eraayga way yaqaaniin wax dhul dhamay raxweyn ka qaateen oy degan yihiin afka eraayga waa kaa badiyay nimanka isdila oo maalin kasta iswaxayha waxaa waa mareexaan wa runtaa idin sheegaa mareexaan waxaa waaye anigu kobo iyo surwaalaan la imid waana kala baxaa laakiin xamar sabab iigama dhisno halkaasuu taagan yahay marka kudkude kudkudaha layska saaro gaalo waddanna lama leh waxna lama leh haddaan isku dhacno oon iswaxayno gaalana hanaga waa baxayaan xalanana waa banaanaana xalanana markii dagaal bilowdo xalanana faadi uu noqonaa xalanana faadi uu noqaa kenya wada aadayaan waa wada baxayaan waddankiina markaas abgaalo cishta reer xamar oo cishta jaleer oo cishta jaleec oo cishta waddankan adinkaa iska leh war waxaa waaye waxaa la wado waa qalad anoo naagaha fahma anoo naag ah aan fahma keygana waa kaa ilaashaha kaagana waa kula cunaa waay may fahmta keygana waa kaa ilaashaha kaagana waa ka cunaa laakiin abgaal waxay dhaheen wax gedgedi wax ilmaha kula gadoomaanay abaarta iyo dhibka dhulka ay ciddaan kudkudo ciddiisu degaanka dhacayso dhigi faraa la dhahaa gedane roobaa imaa gedo waa abaaraa haysto kan kalena daadaa dilaa hawiye qofkii nacab duufaantii buusaas ka dhacday waa ogeed ari xoolihii dhammaada waa ogeed dhulmahanta dhexdiisa duufaantii ka dhacday roobkii xoolahii dileen waa ogeed waxaa waaye markaad leedahay hawiyaan dhammaynaa nin kasta uu leeyahay hawiye hala dhammeeyo nin kasta leeyahay hawiye hala laayo nin kasta leeyahay hawiye aan xoolihiisa cunno annagana xoolihiina aan dhigaashanno badihiina aan ilaashanno dhuxusheena aan gadanno yaa adinkaa tii abaare aheed muf idinka dhigaysa allah idiin jeeday allah idiin jeedo maalin kasta dambiil maa la qaadanaa maxaa kismaayo nadiif ka dhigay oo baahila-aan ku riday maxaa ku riday muxuu ah meel kasta baahila-aan ku riday oo ku riday gada baahida ku riday iyo baaba ah waa haqdarada diyaarada kenyaa la dilay diyaarada saadaan la yeelay haa gado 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 horta ilaahay ummadda ilaahay ha loo maceeno hawiyow ummaddaas waxaad sii kartaa si ama daarood ha ahaado ama ku kale ha ahaado ama jileec ha ahaado ama mushungeli ha ahaado waxa abaarhayso si haddii biyo ka dhacaan adduunka biyo ay ka dhacaan waxu si dhibaato hadday ka dhacdo wax si meel kasta wax si
قعنت كره اديك لا اله يا كادغو لكن حدي ما انت وكتكود بلاوا دغال دارودنا اي كرعان صومالي وا كلا غقدي وانا كلا تكتي كتكود 8 مخو اهايه تدانير اما دمن او وته يا او قرقر رئيس الوزراء قرقر قرولي مخو اهايه فري نمكاس يكو كلا هوست يكو شاه كسو قادا او عمر فنش كميديا والله وبالله وطلع دبركا لينك توغنا دبركا دبركا لينك توغنا ورنين كانوا ارسو ان كو ودا واحنا فاهمين يا واحد فاهمين ما جرتو دد كان واحنا فاهمايان حمرا دوميسو ها انا مركا واكاس حمرا دوميسو هل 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 يدين وغارسو حولينا هل جاي مالك هل جاي قال كاين قالوا لنا هل قاعدين بوصاصا هل قاعدين قول كمان يسكت كسمايو وال هويه دغنا مو اي هبل قلت دغنا الاول والله قال يوسف قال كسمايو كل شيء قولي قولي او وها واي ميل كست غلط كلا سمينايو الهه اركايو الهه اركايو الهي معبود كا هيا اركايو وها لا ابوره قبيل توك توك ميل دحاي ميل كست قبيله لا ابوره فرماج كود كود فرماج كود كود نكي وشقي ناكتي سر اوغي وامان جتو هوي عايجتو قبيل كسو عايجتو درت ايد تلوغو ديو اركيسي مركا حران ليا وحا واي انو قولو غي دارا واي ما هو نكي دقح وحا حالو كلا ينكو وشكي نين قولو داراكو جرا دقح مطورو هيريا دقار كيد هيريا دقار كيد وحا كرون اللو قدلو oo la soo ka tago lagu baabiyo war 36 dowlad ah Soomaali wax ka qaadi weysay ahwi wax ka qaadi weysay 36 dowlad 36 dowlad oo Mareykan ugu horeeyo oo turka ku jiraan oo Ingiriis ku jiro laata la dhahay ah wax ka qaadi weysay Nigeria Bangladesh Pakistan la wada keensaday xana abu dhabi meel kasta arwax taan loo keenay xaw waxna lagu qaadi weeyay meeshan waxa waay karti iyo wadankaaga yaan la dhicin haddaad u dagaalanto meelka gacantaadu way sareeyne laakiin haddaad u dagaalanto kursigaan aan fadhiisto bari aan la aan xamar inta ka harta aan ood oote war Sheikh Sharif Sale markuu madaxweynaha xamar xaw u taray abgal xaw u taray Sheikh Ahmed abgal maxaa u taray shabaab aan bixin suma wallaahad ku dhaartay Sheikh Baata shalan gaalad aad dhahaysay ninkii gaalo la jiro naagtiisa waa banaanta aad dhahaysay adaad tiri afkaaga ku tiri waa haya kelmadaas naagta ninkii dibadda jiro oo dhul gaalo jiro naagtiisa waxay u banaantahay in la guursado adaad tiri yaa shabaab waa bixisay hadda shabaabkii ku dilay ka waran shabaabkii oo saarbi yuhuud qaba ku dilay shabaabkii oo saarbi yuhuud qaba ku dilay marka heeriyada iska qaada oo Soomaalin laayay idin dhahayo taarood gogol haloo dhigto warnimada saanan la anficine haddii wadanka soo qabataan waa nalaynaya war maxamara ani ahwiil u leey maxamara ahwiil u leeyna yaa waa mid yaa maxamara wiilasha bajaadka oo tilgu leeyna maxamara gabdhihi lagu fuula ma madaxtooyadan oo madaxtooyo oo kudkude oo gabadhii quruxda badan ku cunay 400 oo gabdhaana waa cuneen dadkaan ma lixaan محمد عيدين تركوبن دك مركه وحان لهلا او دنبيس وحان لهلا دك حمر قناعسك انت كفطي او كان جيمك كاسدي ادويه كاسدي دارو مرحايو ان كقادن وحين حد ما اسوغلينيو ان كقادن دكامدين ان كججبسن ها هويا غري اذا سو دحاي هويا كان اذا سو دحا كان ور سومان ويسل دغنا جيرتي لكن وحا ايدين شاغ دك فرما جربو او هويا هو يا بري waa ku dambaysaa gabadha hadda maamadaas waxa madaxtooyadu galibtaa ayaa taaliir asay tiri anigu farmaajo doodi jir kan doodi jir ha waxaan ahay nabad iyo nolol ahay nabar iyo naxdin waaye calaad wax ku dhacday kuwan allah naga saaro soo bar iyo salaam aleekum dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka